dadweynaha degmada qoryaale ayaa saaka si ballaaran u soo dhoweeyey. Guddoomiyaha cusub ee degmada qoryaale loosoo magacaabay iyo taliyaha booliska degmada waxaa isaguna waftidaasi qayb ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilalkii uu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Qoryaale iyo maamulka cusub ee xukuumadda Soomaaliland soo magacowday. Soo dhoweyntaasi ka bacdi munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Qoryaale ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulkii hore Cuqaal Odayaal iyo marti kale, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawd. Waxaan saaka halkan aan ku wareejinaynaa xilkii guddoomiyaha degmada Qoryaale oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada aan muddo 20 cisho ah ku hayay kumeelgaar. Saaka waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdiraxmaan Siciid Cawd. Ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dadkaagii, haddii aan ahay maamulka kaa soo horreeyay iyo bulshada reer Qoryaale inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada oo ka kooban 18 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran, anigu codkooda ku hadlaya dhammaan waxaan ku leenahay soo dhowo guddoomiye gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowo. Cafadeenna waa qowlka taliyaha cusub ee isagana loo soo magacaabay degmada Qoryaale Cabdirasaaq Cabdillaahi Jaama, waa isaguna nin dhalinyaro meyarka gobolka la soo magacaabay degmada loo soo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan. Waa nin injineera, waa nin digriiya, waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee lasoo magacaabay dhammaantood ugu sidan doono hal dhinac marka labeeba xagga aqoonta. Siduu sheegayay guddoomiye waxbarashada ee degmada, waa nin digriiya, waa nin aqoon u leh wadciga la joogo, waa nin aan filayno wax badan inuu soo kordhin doono insha allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala oo inta qura maanta halkan taale inuu ku garo qabto. Waxaa jira oo saaka aan arkay oo aad dib isugu noqotaan degmada tiin oo gobol baa tihiin, gobol laftii baa tihiin, waayo dad inta leegin meelay ka soo baxaan maba jiro. Dhallinyarada faraha badan ee ka dhalatay dagaalka aad garanaysaan isagoo guddoomiye u ahaa allaga baa xilka horeaba loogu qaalisan aba umalaynaya idinmaymar isagoo keligiya waxa idin yimi isagoo dhallinyarada oo dhan u guddoomiya markii aadan la doortaa isagana la doorto soo saa maay jadaaru kale. Waxaan duceen labada inan lasoo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo maad inanka taliya waxaa leen xilkaa loo magacaay allah ku astiro subxaana wataala idin ku astiro. Waxaanu leenahay maaya soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow, waanaanu la shaqaynaynaa haddii aan la ka dhigo haddaan nay cuqaasha deegaanka Qoryaale waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa taliyaha cusub isagana loo magacaabay saldhigga Qoryaale isagana waanu soo dhoweynaynaa. Maanta waxaa farxadii ah dhallinyaradii aanu beeranay ee xorriyadeenna ku dhalatay inay maanta maayaga ka noqdeen waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawd ayaa u mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qoryaale sida ballaadhan ay soo dhoweeyeen. Soomaalidu waxay tidhahda ooga dhacmeed sidoo kale sarreeyaan ayaa loo guraa. Waxaan idin ballan qaadayaa hawl waliba hawsha ay ka fududahay iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin inaan u qaban doono insha allah. Ha sheegay in 14 maayir aan kii 14aad noqon doono, 18 magaalada ay xukunto insha allah waxaan noqon doonaa kii dejin lahaa magaaladan ee waxay tahay dadka bari lahaa insha allah. Wax badan waxaan la kaashan doonaa aqoonta iyo maadiga iyo tayada diiniga iyo waayo aragnimo wixii aan bulshada ka helay iyo wixii aan hore u sitaya. Waxaan dareemay xog badan aan ka helay baahiyaha degmada. Waxaan la tashaday maayaradii iga horreeyay qaab ka mid ah. Waxaan hayaa xogta ay wax ugu qabsoomeen iyo xogta ay wax ugu qabsoomi waayeen dhibaatooyinka hortaagan. Gabagabadii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo munaasabadaasi soo xoray ayaa la dardaarmay maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale. Marka hore guddoomiyaha waan ugu ducaynaynaa xilka uu qaaday ee cusub in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo oo uu ku astiro, waynu ugu ducaynaynaa. Mar labaadka waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan Qoryaale ilaa maalintii ay degmadnimo qaatay ilaa maalinka maanta waxay iska soo bedelayeen maamulo. Nin waliba inbuu soo gaarsiinayay, nin waliba meel buu keenayay. Kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ku rabnaa halkaa maanta uu uga yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dibdhac ku imanin. Mahad Cali Goodir, Star TV.
burco.